I feel يعني أنت دري فرحت أن دري ما والله اللي مسكوا بكر والله because ما بيسنه بدك ألبرت بديس كجرا عليك وتاري وحاسنا وسيرة صارا أمي جل تكت كلهم وعن ونكسن ولا لها قلب بقى ملك استوات كسوغن تهين سود وهذا أيان إذن لنا هاي وبهذا جوحة وركتيوب أو مركلة مقال عجيب إذن كسو دوينيا waxana aan ku leenahay gacmo furan iyo qalbi furan ku soo dhawow hadii horan aad nala joogtay iyo hadii haatanba aad nagu soo beertay waxana ku leenahay inta like ta saar aan ku dhihin like ta saar si muqaalka meel fog uu u gaaro waa muqaal kale oo ajeeb ah oo aan uga hadlayno garowe oo ruxmeysa dabaaldega walaalaha reer Puntland oo aan leenahay hambalyo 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 waa 2 agosto waa maalin ku weyn 23 sano kadib in ay u dabaaldegaan reer Puntland in ay isku tashi sameeyeen nabadooda ilaashadeen dib u dhisteen kaabayaashooda isla markaana dad badan oo Soomaaliyeed halkaasii ay ku nool yihiin way ka shaqeeystaan oo waxbarasho ay halkaasii u joogan dhul Soomaaliyeed oo dad Soomaaliyeed ay leeyihiin waxaan muqaalkan deerada ku saaraya fanaaniin culculus ayaa halkaasii gaaray saacadihii ugu dambeeyay waxaana ugu horeeyay fanaanada farxiya fiska oo looga yaabsaday hanaan soo dhaweyn oo ay iyaduba la yaabtay marka waxa ku xigay mid ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed kooda ugu saameynta badan ee laxankooda sameysta ee ereyadoodu sameysta ee heestaba qaada waa al fanaan iskalaaji oo kamid ah fanaaniinta Soomaaliyeed kooda loogu jecel yahay aadka u degan taageerayaasha xoogan leh garowe waxa hore ugu sugnaa maslax iyo sharma ee fanaaniin kale hadaba maxaa ka socda garowe muqaalkan yar oo xalay la soo gudbiyay bal aynu yara daawano garowe waxa hore ugu sugnaa maslax iyo sharma ee fanaaniin kale hadaba maxaa ka socda garowe muqaalkan yar oo xalay la soo gudbiyay bal aynu yara daawano waayahay dabcan garowe ayaan ka wada hadlaynaa arinta ku saabsan dabaaldegyada munaasabada 2 agosto ayaa si weyn looga dareemaya gudaha magaalada garowe dad badan ayaa isku hambalyeynaya baraha bulshada calankii reer Puntland ayaa qabsaday oo hambalyo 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 ayaan leenahay sidoo kalena waxaan u rajaynaynaa dhamaan dhulka Soomaalida ay degto Soomaaliya oo kaliya ma dulka Soomaalida ay degto in Ilaahay nabad uu ka dhigo in Ilaahay Soomaalida isjecleysiyo in Ilaahay Soomaalida uu tuso dawladnimo in Ilaahay Soomaalida uu tuso wanaag iyo walaalnimo iyo sharaf qabyaalada uu ka madoobeyo waxaana laga dhadhansan karaa in hadii isku tashi la sameeyo odayaashi ganacsatadii siyaasiyiinti iyo waliba aqoonyahanadii isku tashi ay sameeyaan Soomaaliya in maalmo lagu dhisi karo haddaba dabaaldegan oo ka duwan dabaaldegyadii hore waxaa gaaray farxiya fiska oo ah fanaanad Soomaaliyeed oo maalmihii ugu dambeeyay ku sugnayd magaalada Muqdisho waxaana looga yaabsaday oo ururka haweenka Puntland ay uga yaabsadeen hanaan soo dhaweyn oo ay iyaduba la fajacday oo ay sheegtay inaysan marnaba filayn in dad badan ay garoonka saas u soo buux dhaafin doonaan oo iyadu soo dhaweyn loo sameyn doono sidaad arkaysan waxaa lagu soo dhaweeyay haween badan oo si toosa garoonka calankii Puntland ay soo qaateen saf galay sawirkeedina soo qaatay waxay tiri markii aniga diyaaradan ka soo dagay dadkan aan arkay diyaarada waxay la saarnaa wasiir ka tirsan dowlad goboleedka Puntland waxaan u maleeynay in wasiiradaas soo dhaweynta loo sameeyay laakiin surprise ay ila noqotay tiri gudoomiyaha ururka haweenka Puntland ayaa soo dhaweeyay halkaas waxaa sidoo kale ku sugnaa dad badan oo reer Puntland ah oo social media caanka ah oo sheegay in farxiyo ay nabad inay ku imaaday ay ku faraxsan yihiin isla markaana 2 agosto inay kula dabaaldegto garowe ay aad u soo dhaweynayaan farxiyo waxay sidoo kale sheegtay in ay iyadu aad iyo aad ugu faraxsan tahay Puntland inay timaado weligeedna reer Puntland ay jecleed bal aynu daawano wax yar oo kamid ah magaca gobolada iyo fanka dhammaan Soomaaliyeed sharaf bay noo tahay oo
waxa uu ka mid yahay fanaaniinta sida degdeg ah aan loogu degdegin marka la eegayo ka hadlida arimaha fanka maxaa yeelay iskalaaji waa nin erayada isaga sameysta badana laxanka isagu sameysto cod halaazi ahna leh heeso ka turjumaya noloshana qaada waxa halkaas ayuu ku sii wajahayaa dabcan dad badan oo reer garow ah ama reer budlaan ahna waa ay soo dhaweynayaan xilligan aan idinla hadlayna xaggaas ayuu u sii gudbay oo muqdisho ayuu transit ku soo maray marka laga hadlayo kowda agosto waa maalin ummada soomaaliyeed ay ku wada faraxsan yihiin mas-uuliyiin kala duwan ayaa farxad u diray guud ahaanba dadka reer budlaan waxaa ka mid a qaar ka mid a musharaxiinta madaxweynaha sida xasan cali khayre ra-iisul wasaarihii hore ee dalka iyo mas-uuliyiin kale oo musharaxiinta madaxweynaha ka mid ah oo budlaan u rajeeyey in sannado kale oo badan oo badan oo badan ay sidan u dabaaldegaan waxaan leenahay galmudug ilaahay nabad ha ka dhigo koonfur galbeed ilaahay nabad ha ka dhigo hirshabeelle ilaahay nabad ha ka dhigo gobolka banaadir shabeellaha hoose shabeellaha dhexe meel kasta oo ka mid a soomaaliya iyo dhul kasta soomaali ay degto in ilaahay nabad uu ka dhigo qabyaaladana haddii aan ka baxno soomaali waxay iska jecel yihiin malahan soomaali waa la isnacsiyey maahane dad isneceb marnaba maaha soomaalidu waa dad isjecel waa dad qaraabaa waa wiilii saydigii wiilii abtigii gabar iyo inaadeerkeed gabar iyo naabtigeed waana dad wada dhashay oo laakiin la kala geeyey hambalyo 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 ayaan leeyahay dadka reer budlaan mar kale waana idin salaamaya meel kasto aad joogtaan waxaan rajeynayaa in muuqaalkan aad sii sheer garayn doonto isla markaana gruubyada aad la dhici doonto si qof kastaa oo soomaaliyeed uu u farxad geliyo aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay sidoo kale waxaa iga xasuusinaa in showyo fara badan saacadaha soo socda ay ka dhici doonaan garowe oo aan idinla soo wadaagi doono reactionna aan ka soo bixin doono intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan kan xiga nabadgelyo.